أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بقيدهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عسيسا. بعد طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب دواء السلامي ميل البودرية دافية دقصة قنتهين دمانتي محان لي إله سبحانه وتعالى عافمات يا عمر دير عبادة لي oo diigii imriga Ilaahay subhanahu wa ta'ala hanagu ma naysto meel boon joogno. maanta waxaan noo wada insha Allah hadow Ilaahay idmo laba shay oo aan kula dardaarmayo hooyooyinka ilmaha korinaya ayaan u sheegayaa insha Allah. labada shay hadii xilli walba aad ka hesho dhaqankaaga inaad ku yaani aad ku sugantaad sugaato waxaad Ilaahay ka rajaynaysaa oo ka rajeyda inay ku soo bixi doonan ilmo wanaagsan oo aad ugu farxado. waayo ilmuhu waa maaragtay howl aada u ballaaran shaqadooda, waana howl adigu aada u bareertay. maalinkaad jirtay 15 sano wixii kasii weynaa jirtay, mira aada ku ridatay dhulka aada doonaysay inaad gurato macaankooda waaye qof Ilaahay ilmo siiyo. hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa haddaad tahay ilmooley inaadan labadan shay ka marnaanin. haddaad labadan shay ku dhaqanto insha Allah waxaan Allah ka rajeynayaa inuu Ilaahay noo saaro ilmo wanaagsan. horta ilmo korisku waa howl aada u culus. run ahaantii ilmo inaad dhashay haddii aada wadadii loogu talagalay marto waa waxaad u iisiya oon dhib badnayn. haddii Ilaahay ilmo ku siiyo inaad nin guursato ood nolol gasho ood ilma Ilaahay ku siiyo ood dhasho waxaad u dhib badan maahan, balse waxa aada ku dhib badan waxa waaye ilmihii koriskooda iyo kuriinadooda iyo tarabiyooyintooda iyo kala celiskooda iyo meelgaarsiintooda iyo qalbigooda oo la ilaaliyo ayaa waxay tahay howl aada u cajiiba. run ahaantii hooyo walba ee doonaysa inay ilmaheeda si wanaagsan ugu koraan u dheelmato oo xilli walba hurdada uga tagta oo iyadoo xanuunsan ka fikiraysa xilli walba oo iyadoo wax cunin aan ilmaheeda iyagoo cunaydaan wax cunaynin ku darto maaragtay shaygan ku darto shaqada aada haysay aadka u culus tarabiyeynta waxaad ku dartaa inaad xilli walba ilmahaaga u duceyso, inaada ducada afkaaga ka qaadin, inaad xilli walba Ilaahay ka baris inuu Ilaahay ilmahaaga caqiid ahaan u caafiyo. caafimaadku ma ahan inaad caafimaad qabto oo keliya, balse waxaa aada u khataran ilmahaagu caqiidada ka jirado, inuu ilmaha caqiidada ka jirado uu caqiido kale oo maaragtay iyo waxyaabo kale kaa qaata wax aada looga naxa ah. marka sifa aan waxaas uga badbaadno, xilli walba Ilaahay ilmahaaga u bari. waxaa tiraa hooyo xilli walba Ilaahow ilmahayga iyo caafi, Ilaahow caqiid ahaan igu caafi, Ilaahow maskax ahaan igu caafi oo dhimirka dhibaatadiisa iga ilaali, Ilaahow jir ahaan igu caafi, Allahayow kuwa wadadaada ku dhinta oo mustaqiimka ku dhinta oo diintaa si wanaagsan u qaata oo waalidkooda baari u ah oo indhaha aan ku nuursado, Ilaahayow iga dhig, Ilaahayow kuwa jannadaada gaal iga dhig. dheh ilmahaaga u ducey, ilmahaaga u ducey hooyo xilli walba, xilli walba waqti aada ugu sheekeyso u raadi, xilli walba waxaa isku dadaa ilmahaaga u raadiso waxuun inaad ka bedesho, inaad waxuun fahansiido, inay ilmahaaga u xiisaan, inaad xilli walba waqti aada u sheekeyda aada leedahay. waqtigaas la wada sugo oo lagu yiraa caawa hooyo waa xilliga aada noo sheekeyn jirta lagu dhaho. saameyn inaad ilmahaaga ku reebato, saameyntu waxyaabaha ay ka qayb qaato waxaa ka mid ah inaad ilmahaaga la leedahay sheeko aada u qurux badan iyo waxyaabo qalbigooda wax ka bedelan u sheegto. beri ka maar haddaad ka dhimatay kusoo xasuustaan kulan hooyo waxaas noo sheegi jirtay. hooyo waxay la dhihi jirtay sidaa iyo sidaas inaad tiraahdo haddii aad ilmahaaga xilli walba u duceydo ood ilmahaaga xilli walba allaah u baris inuu kuu toosiyo
وحال إلهي كرتشي نيسا إنو سد دعادة هذا قصارين إلهي دعادة أو سمار دعادة أو سلهي لومين أو سن إلهي إسكتورينو يعني أن لغا أقبلوين دعادة هذا أد إلهي كرتشي نيسا إلمها ونمالين مالمها كميضا يوم من الأيان أي كوسو بحضنان المآد وانا يكسوت كفر أحسنتهي وآيا إلمها مركي لباتن سعين قوري كوغارو أي واحد دريميسا أما أتاقنتهي هاركي كوبات إيه فرحضة مرهاي آد بيرتي إلان مره ما كان لكو لغوريدو وحال لغسو إني دشان بدر لغعون وحون لغورتو أدي واحد بيرتي بير لباتن سنة أح أياد بيرتي بيرتاس مالين تقوه الرئيس فرحي الصوء مريحي دا يكوري دمي دونا ومهو عينو قاقا اوهوين لباتن سرو كوغارو ايا دريميسا انا تشوهو ديكات صوبي حصي مردال او كياناي با دريميسا ماركا الهي او باري سي بري كام مالين ايكوغو صوبحان الماء آد او مناكسن او بريها الهي لغو لاري بريها الهي للاحر يرشي الهي او ودوينك حورن كا الالي ان شاء الله شيء اللوات او انو ودا قبليهو واناد اهاتا هويا مديعاد اه او نينكي دا اديعدا او ان اهين هويا افعلس بادان ان شاقا شابادان حلو والبا ان ماركتي نينكي دا كا ايد شاقا تا حلو والبا كا شاكي ساها دي حمان كالحيس نينكي دا انادان اهانين وايا المهاقا وعنشل وحي افر شركة متكا اه وحو دوبايا waxa adiga iyo aabaha idin dhexmaray aad ka sheekeynayso hadii wax idin dhexmaraan aan wanaagsaneyn ama xumaan ama dhibaato ama dagaal ah waa inaysan soo dhaafin qolkaaga jiifka taasna waxa yeeli karta hooyo Ilaahay samir iyo dulqaad u siiyay ilmana waxa korin karta oo tarbiyeyn karta hooyo Ilaahay samir iyo dulqaad u siiyay bal qof laba eray markii la yiraa arag saddexaad aan suugi karin ma heli karto dulqaadka noocaas ah hooyo ayaa hadda ka hor gabadheer la dabdaarantay waa laga guursaday ku tiri hooyo guri ayaad gashay waxa laga rabaa inaad noqoto gabar wanaagsan oo ninkeeda baari u ah waxaad ogaataa ayay tiri ninkaagu wuxuu ka soo go'ay reerkoodii oo dhan adiga waliba daraadaada adiguna sidoo kale reerkaagii asaga daraadii uga soo go'day marka reer cusub ayaa tihiin waa inaad noqotaa hooyo aad u samir badan oo dulqaad badan haddii adiga iyo ninkaaga wax idin dhexmaraan qolkaaga jiifka ay soo dhaafin ayay tiri gabadha markay ku soo kortay nolol aad u qurux badan hooyo wanaagsan oo samir badan oo aabaheed inay amaanta mooyaan weligeed xumaan ka sheegin wixii tir hooyo 18 sano ayaan jiraa nolosheeda ma aanan arkin adigoo aabahay wax ka sheegaya ama adiga iyo aabahay oo ishaysta ama waxba ma aan idin ka arkin xumaan ah ma aabahay ayaa nimanka ka duwan mise adiga ayaa hooyooyinka ka duwan mise sida habeenka isguursatiin isku jeclaydeen baad ilaa hadda isku jeceshihiin hooyadii waxay tiri inaan isjecelnahay waa meesheeda uu wax oo sax ah balse tiraka 10 jeer ka badan ayaan isku dhacnay oo aan iskhilaafnay oon isfahmi weynay oon kala caroonay oon isdagaalnay ayay tiri balse weligay yaalahay qolkayga jiifka sooma aysan dhaafin marka saas awgeed ani weligay idima dareensiin aabihin ina aniga asag wax naga dhexeeyo marka waxa ahaataa ayay tiri hooyo noocaas ah dhibaato weyn oo kugu dhaceyso ta aniga kuma dhahaayo qarso balse waxaad ahaataa gabar aad u samir badan oo wanaagsan ayay tiri saas dad ahaato waxaad helaysaa ilma walaalaha oo kale iyo adiga oo kale saad ku soo korteen ku soo kora maskax fayuule aad maasha Allah u wanaagsan noloshana u haysta inay weligeedba sidan ay tahay waayo adigu maanta wax u haysataa inaan hooyada iyo aabaha weligood isqoomin laakiin xataa haddaan isqoomno anigana ninkan waa ninkaygii meel uma dhaafaayo asna waxaan ahay xaaskiisii meel ii ma dhaafaayo yacni qof isu kaanba bedelaysa ma jirto marka wax walba inaan xalisano oon wanaajino ayaan ku dhammaynay saas ayaa nolosheenna ku wadanay ilmaheennana aan ku soo korsanay adiguna marka hooyo waxaad samaysaa ayay tiri gabar wanaagsan oo baariyada noqo gabar xilli walba carfeysa oo nadiifa noqo gabar qolkeeda xilli walba taagan yahay noqo ayay tiri ninkaagana sidaas oo kale dareensi inaad jeceshahay aada ixtiraamayso aad ka dambeyso dareensi isaguna wuxuu ku siinayaa hamiyad iyo ixtiraam inuu kuu hayo kutusi doonaa waa sax waa waana aada u qurux badan marka
markaad ahaato hooyo qeylo badan, hooyo sheegasho badan, hooyo xilli walba waxyaabaha la siiyo masruufta ama biilka ka sheegata, dhehaysa ninkan naaga kale ayuu qabaa, ninkan waa saan, ilmihiisa uu dayacayaa, xilli walba aad sheeganaysid ilmahaaga way kula socdaan, wayna ku ogyihiin ogaaw. Ha isku moodi inaan lagu ogeyn. Afar jirka waxa ka weyn oo dhan si toos ay kuula socdaan. Afar jirku xataa wuu yaqaan waxa aad sheegayso inay xumaan yihiin uu dareemayaa. Si marka u hesho ilmo aad u qurux badan oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo waddadiisa yaqaana, markaad ilmahaaga u bariso Ilaahay, ood xilli walba ducada gees taagnaato, oo aad ducada afka xilli walba ku haydo, oo xilli walba aad tiraa yaa Rabbi, Ilaahay maxan ha isoo taajin, Ilaahu shaqadeeda ha igu qasaarin, Ilaahu ilmahaas ina toosi oo maaragtay ii kori, oo Ilaahu ilmo wanaagsan iga dhig, oo Ilaahu anigana hooyo wanaagsan oo ilmiheeda u kacdo, u dheelmato, wax kasta u qabata ayaad iga dhigtay, Ilaahu ilmeeda ha igu qasaarin Rabbiyow. Markaad tiraahdo Ilaahu ku aqbalaya insha Allah. Markaad mudeeca tahay, aabahood ixtiraam siinayso, aad ka dambeyso, aad ilmaha ku barogaraamiso wax walba oo go-aan laga gaara inay aabo uu aabo ogolaado waaye, ama aabo ayay arrinkaas ku xirmaa, ama aabo ayaa lala tashanayaa, ama waxaas aabo ayaa laga rabaa, aabo ayaa maaragtay inuu ogolaado fasaxa la rabaa. Marka ilmahaaga barto wixii ogaanaya inaad ahaatiin, inaad tihiin adiga iyo aabe madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, ayaguna waxay sii noqonayaan gacan yarayaashii iyo kuwii ka hooseeyey ayay isku sii noqonayaan, ma fahanteen? Marka haddaad doonaysaan nolol aad u qurux badan inaad ilmahaa kusoo koraan, oo hooyo walba ay aad kusoo ay kuusu kore ilmaha ku faraxsan tahay diin ahaantooda iyo dhaqankooda iyo baarnimadooda, intaas markaad ilmihii u dadaasho ood maaragtay wax walba oo wanaagaad u qabato, xilli walba allah u mahadnaq, ilmaha ilaahay ugu bari, ilaahay u duceo, oo yacni uga bari inay ilaahay kuu hanuunsho, ilaahay kuu toosiyo, iyo u duce subax kasta oo waaga kuusoo bari inaad caloosha u buuxiso, dugsiga aad u dirto, marow ka yima haddana aad badar siiso, haddana aad dirto, iyo shaqadaadu noqonin. Xilli walba ilaahay u bari oo ilaahay u duce, duca uga dalab, waxaad tiraa ilaahayow, ilaahayow kuwii jannada wadagal ilmaheena naga dhig. Oo ilmaha waxaad bartaa inay adiga markaad dhimataan kuusoo duceeyaan. Ilmahaaga bar intaad nooshahay in waalidka loo duceeyo. Bar in waalidka adigoo nool waxaad bartaa ilmahaaga inuu adigoo nool ilmuhu baari kuu ahaan karo, adigoo dhintana uu baari kuu ahaan karo. Qofka markuu dhinto oo waalidku uu dhinto, inuu ilmahaas ilmihiisa sugaayo ilmahaaga bar. Hooyo haddaa ii soo duceysa anigoo dhinta, ducadaada way ii imaaneysaa dheh. Haddaa sadaqa ii bixiso aniga ii niyeysato Ilaahay inuu isoo gaarsiyaad Ilaahay weydiisatana, hooyo Ilaahay wuu ii keenayaa arsaaqdaas dheh. Iyo ducada, yacni ha ducadaas alla wuu ii keenayaa dheh, aad aniga dartay u bixisay. Ilmahaaga ku tajriibay oo waxaad bartaa in waalidka loo duceeyo, in waalidka sadaqa loo bixiyo, in waalidka masaajido iyo ceelal iyo waxaas dhan loo dhisi karo markay dhintaan, oo weligood yaanooda iska biilanaya ayagoo dhintay wixii ilmahood ay siiyeen, bar. Oo ilmaha ixtiraamka waalidka kalena bar. Ilmahaaga gurigaaga dadka jooga oo waalidka ixtiraamkooda bar. Gurigu qof walba ayaa imaanaya. Markay ilmuhu waalidka ixtiraamkiisa yaqaanaan, gurigaaga in la yimaado lagama cabsanaayo, waa loo soo xiisayaa. Laakiin hadday ilmahaagu ilmo edeb daran yihiin oo qofkii yimaadaba ay maaragtay maxaa naga soo doontay, hagee ka timid, ma nala joogeysaa, ma naga tegeysaa, waxyaaba noocaas oo qofku ku dhahaan ma wanaagsana. Marka si Ilaahay ilmo wanaagsan oo qurux badan oo indhaheenna ay ku nuursadaan, oo annaga marka aragna aan ku faraxna Ilaahay uu noogaga dhigay ilmaha, hooyo ilmahaaga xilli walba u duceey, oo ducada la garab taagnaaw, oo xilli walba aabahood baari u ahaaw, oo aabahooda iyagoo xanaaqsan oo caraysan, asagoo xanaaqsan iyo isirida ka bixin. Ilmahaas waxaa la yidhaahdaa haddii aabo isagoo caraysan oo buxo, halis ayay ku jiraan, ma wanaagsana. Hooyo abaa laaya ha noqonin, waxaad noqotaa xilli walba hooyo mahad celisa, oo ninkeeda u mahad celisa, oo markuu wax u qabto iyo mar walbo ilmihiisa la korsanayaba shukran waa u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo dheh. Markuu wax ku siiyo waxaad tiraa meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaah kuugu bedelo, adiguna waxyaaba uu ku farxo markuu adiga kaa farxiyo u sameey. Ilaa waxaa la yidhi jacaylku waa waxaa la yidhi ubax biyo lagu shubo
geed haddaad biyo ku shubto maalin kasta ee waraabiso soo ma koro oo caleemo qurux badan ma dhaliyo. Mid wax la isku hadiyeeyo, nabigu wuxuu dhahay sallallahu alayhi wasallam, isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Nabigaa yiri mar hore aniga ma dhihinyaa, sidaa la sameeyo, hal isku mahad celiyo, hooyo abaal dar ha noqonin, hooyo eed sheegasho badan ha noqonin. Adduunyada waxaad ku leedahay wixii aad baxsato oo hore aad u baxsato. Ilmahaaga cilmi wanaagsan oo naafica uga tag, allihii samaystay bar, waalid in la adeeca bar, in baar loo noqdo waalidka bar, in waalidka sadaqa loo bixin karo bar, in loo soo duceyn karo markay dhintaan bar. Ilaahay soo ilmo waras kaagaga dhigo. Haddaad ku dhaqanto hooyo labadaashay, ilmaha inaad u duceyso iyana ninkaaga baar u noqoto ku dhaqanto, waxaa helaysaa ilmo wanaagsan oo baariyaal ah oo mudiicin ah oo ku xushmeeya oo adiga iyo aabbahani xushmeeya oo xilli walba waxay og yihiin in guriga wixii ka dhacaya asagoon aabba raalli ka ahayn waxaas in la sameeyo lama sameyn karo. Erayada nuucaas ayay aaminayaan. Waxaabaa la sameynayaa waxyaaba hooyo laga fasax qaataa jiro iyo waxyaaba aabba soo maro oo aabba looga fasax qaato. Intaas waa inaa bartaa si ilmaaga berikama ay dhaqan wanaagsan ugu noqoto. Waayo cunugba wuxuu yidhi dhaqan gurigu cid iskala imaada ayuu leeyahay. Tarabiyada waxay kala soo baxaan ilmuhu hooyadooda. Waayo aabba inta badan ma joogo, aabbaha bariiska ayuu raadshaa, qof xilli walba maqan waaye, laakiin qofka xilli walba joogo waa hooyada. Waxaa aada u nasiib darro ah iyadoo noola shaqeynayo guryihiina fadhiyana la yiri inaan ilmaheena taym u weyno, inaan u sheekay weyno, inaan ilmahaaga yacni a xiise gelin weyso, inaan ilmahaaga saameyn ku reeban weyso, inuu guri dhan ahaado mar la istuurtuuraayo, wax la isku tuuraayo, mar la isku qeylinaayo, mar wax la fiirsanaayo, mar rasixana bisan gurigu ahaado ma fiicna. Waa inuu gurigu ahaadaa jadwal kala baxbaxsan, mid wax la akhrisanaayo, mid la sheekaysanaayo, mid la cunteynaayo, iyo mid la jiifo, iyo xilli un ilaahay maaragtay ee la xusa inay ahaado, oo salaada subax oo kale markii lasoo kaco, masaajidka la kala aado, qur-aanka cabaar la akhristo, sada dugsiga usii kala aado, jadwal noocaasa inuu jiro. Dhammaan waxaan leeyahay hooyayaasha, ilmahanaga aan ilaahay uga cabsano, yaana caloosh keli u buuxini, aan caqiidada ka dhisno, aan ilaahoodii ku xirno, si ay annagana biri ka maalin noogu naxariistaan iyagoo nool, markaan annagoo nool iyo annagoo dhimanayba, si ay noogu soo naxariistaan. Ilaah baa naxariis leh, laakiin markaad ka tagato walad saalaxa oo wanaagsan oo ku jecel oo kuu soo duceynaya sida naloo sheegtaan ilaahayna kugu sheegay, waxaad helaysaa darajo saa'ida oo koraysa. Oo biri ka maalin markaad tiraa darajadan maxaa laygu gaarsiiyey, cunugaagii wanaagsan ay hebel ahaa ayaa kuu soo duceeyey, ayaa sadaqo kuu baxshay, oo camalkaagii baa weli sii soconaya. Saas awgeed marka aan ku dadaalno in ilmahanaga aan ahaanado saaxiibla'a oo la sheekaysta xilli walba. Waxaan leeyahay walaalahayga meel baad ku nooshihiin, ilaahay caafimaad taam ha idin siiyo. Hooyo walba oo xanuunsan allah ha caafiyo, ilmaheedan ilaahay ha u caafiyo, qof walba oo fakhri dareema ilaahay arsaaq xalaal oo waasic ha soo geliyo. Bisha Ramadaan fadligeed allah ku siiyaan leeyahay. Afkanaga ilaahay xaaraanta ha ka dhowro. Wixii saxa oon sheegay oo dembi aana hugeli ilaahay xaggiis ayay ka ahaadeen, wixii qalad oon sheegana nafta iyo shaytaan ayaa loo nasbeynayaa. Marka asxaabi waxaa idinla soo dhawaada liked iyo shaarti iyo commentiga waa xaggiina asxaabi. Meeshaan u socda halii gaarsiiya biidnillah haddau ilaah idmo. Waanadaas quruxda badanna waxaa idinla ku dhaqma oo hala qaato. Imise hooyo ayaa jadwalka iskaga qasan yahay oo iyada dhan neera foosa ah oo ilmaheeda aan la fahmaynin oon la sheekaysanin wax la isku sheegaynin? Ilmahaaga u sheekee markay ku arkaan ha kugu farxaan. Saacad iyo waqti maalin hebel isbuuca ka mid oo sheekaniga dhexeeso oo lagu suga lahaaw, si ilmahaada afkaar aada u fara badan uga hesho, aadna wax uga qabata markaasood usood u bedesho ilmahaas isku day. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.